وزيرك حجينك حفيز كمسيبوينك صادق عبد القادر والله لا يرباهن تأياك هاللي فتها ذا وبيج الشبلة دقمونك أقل عفاء مستحيل يفر فر قبل كاس الشبلة وين وجهك توسع ذا ديان كنا جمرة وبيج جن على دعوة ويب الشبلة إلا حتى سامين توقف بدن وحكت عدي وبيج الشبلة كارهن دقمونك أقل عفاء مستحيل يفر فر وحل سوورينا يا يولي بمعركة دقمونك إيمي يبرعانو ولو سامين تاي كوب بدن تهاي دقمرة قلا في مستحيل يفر فر وحل سوورينا يا إن قبل كشبة اللي جودهان دت ترى إيجاري سودان يصدح كون صدح بقول الله تاني تدب قيس والرب ما دعات كأي سامين كده شيء الرب كي مرت دا يحل جن وحسيت وكلا كوب بركة عي إلا أفرت وان كون صدح بقول يكوي تبان قيس حلك دمشة قبل كشبة اللي لقى سووري دن تهاي إلا صدح قف إني مرت كود إنتن صواب تدعات كان gudahan waxa ay igana sidoo kale saameeyay u geysteen gobolada afdheer degmooyin kamid ah gaar ahaan Hargeele Jarati iyo Imi Galbeed walow saameynta ay u kala badan yihiin halkan waxa sidoo kale saameyntan dadka ay u geysteen u dheer inuu ma aragtay roobka ama daadadkan ay saameyn u geysteen dhaqaalaha dadkan way burburiyeen dhamaan dhaqan dhaqaalaha bulshadaasi ay ku tiirsanaayeen dhul beereedkii kumanaan hektar oo dhul ay salaadaan soo qaatay galiyada degmada mustaxiil ila 7582 hektar oo dhul beereed ay ka burburiyeen halka ay qalaafana ka badan tahay marka dadku waxay ku tiirsanaayeen maadaama ay beereley habnoleedkooda beereley ahaayeen beerahoodii oo dhan uu saameeyay sidoo kalena gurihii dad badan uu ka barakeeyay dad badan uu saameeyay laakiin falilahi alhamdu hadda waxaad moodaa in wabigan yar neefiyay meelaha qaarna ay biyaha hadda qaar ka sii baxayaan walow dadku oo biyo oo tuulooyinka qaar ay ku jiraan laakiin haddana intaasi kuma ay ka saameeyay sidaan isleenahay waxa la saadaalinayaa in roob badan haddana bishan May ay dayso sida saadaasha hawada ay sheegayso dadkeenuna waxay ku nool yihiin wabiyada agagaarkooda waxaan si joogto ah ay ula darsaan dhibaatada ma aha mid sanadkan kaliya dhacayso waa mid maalinta xilli kasta oo roob dhacdo inta markaan ka imaado dadaalay xukuumadda sameysaa jiro dadkaasi si samafal loo gaarsiin lahaa dadaalasi waxaa ka mid ah in la mobilize gareeyo oo la isu keenay awoodaha deegaanka ka jiro oo lala kulmo hay'adaha humanitarianka ama gargaarka aadamaha ka shaqeeyo in lala xiriiro xafiisyada heer federaal isla markaana wixii gacanta lagu hayay xukuumad ahaan gaaraan xafiiskan ee maareynta khataraha masiibooyinka aan si degdeg ah ugu dirra degmadaasi inay gaaraan wali adeegyadii aan diray wadaday dhaafilaa yihiin ma gaarin dadkii mana gaari karaan cabsida hadda aan qabno waayo hal gaari oo raran oo raashin ama hadda dirto agabkan aan raashinka ahayn wadadii baa xiran daawadkii baa socdo maaragtay barwaaqada aad bay u baahan tahay roob baa weyn baa ka daayo dhulku wada xiran yahay meel loo mara sidoo kalena wasiirka ay uga digay bulshada beeraleyda ah ee ku dhaqan degmooyinka feerfeer qalaafa iyo mustaxiil inay si aad ah uga taxadaraan dhibaatooyinka uu ku keeni karo fatahadaha wabiga Shabeelle sidaam cabdixarago wararka telefishinka star jigjiga